wasiirka howlaha guud iyo dhulka ee somaliland cabdirashiid ducaale qambi ayaa kulan la qaatay maayarka degmada laascanood iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Kulankaas ayaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo horumarka magaalada laascano iyo weliba tobaleenka gudaha magaalada laascano iyo wadooyinka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud xildhibaanada golaha deegaanka maanta waxay isu yimaadeen fadhi ay kaga arinsanayeen xaaladda master planeka ama town planeka magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba sidii looga howlgeli lahaa. waxaan dadweynaha magaalada laascano ama degmada laascano degan ugu bushaaraynaynaa in wiigaga soo socda ama wiiga soo socda la bilaabi doono hawshii toon baleenka ama master baleenka degmada laascanood iyadoo 10 cisho wacyigelina dadka la wacyigelin doono inta baawarunka rifoor la saaro. marka dadweynaha waxaan leeyahay saa dowladda hoose ula shaqeyn jirteen ula shaqeeya bidicda magaalada waxay ka mid tahay horumarka iyo isu socodka gaadiidka iyo dadkaba waa howlaynu muddo dheer sugaynay. waana saa hore u sheegayna madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud waa lagu hambalyeynayaa golu wuxuu maanta diyaar u yahay hawsha 50 sano soo socda laga samaynayo magaalada laascano baleenkeedii in goluhu uu gacan buuxda iyo si buuxda u taageersan yahay. waxaa laga yaabaa ciyaalkeena awoog u nahay inay soo gaadhaan halkaa dabaqee ka dhistaan haddii la haydmo. sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guryo-guryeynta ayaa halkaasi ka hadlay. degmada laascanood oo aanu maanta halkan kulan ku yeelanay, kulankaa waanu kaga hadlinay in magaalada laascanood master plan loo sameeyo, kaas oo aanu isku raacnay muddo badanna aanu ka wada hadlinay. waxaanu kaloo shiray ganacsatada laascanood oo inay ka qayb qaataan barnaamijka master planka magaalada loogu samaynayo, barnaamijkaasoo wasaaradda howlaha guud ay samaynayso injineero wasaaradda howlaha guuda oo tobaneeya marka ugu horreysa balaankii magaalada dejinayeen iyagoo raacaya master town balaankii hore ee magaalada yaalay, kuwaasoo dhaqso u imanaya insha allah bismillaahi kariim. magaalada laascano waxaan hadii la yidhaahdo master plan, kaasoo sida ugu khasaaraha yar ee ugu dhibta yar aanu ku salaynayno magaalada banaankeeda inta magaalada ka baxsanna aan meel laga leexinayaa jirin. dayrarka waxaan leeyahay dhulka siyaasan ee wadada ku yaalana la baabiinayo. waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha laascanood inay hawshaa nagala qayb qaataan iyadoo wacyigelin loo samaynayo oo 10 cashe soo socda ay bilaabiso dowladda hoose bilaabiso barnaamij wacyigelina oo lagu faafinayo. Khadar Faarax, Khadar Riga, wararka TV-ga RTN, laascanood.